kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan ku soo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhagaysan doontaan Ruushka oo wada duulaankii ugu cuslaa uu ka dhanaa Ukraine iyo hanjabaadaha NATO, midowga Yurub iyo Turkiga ee ka dhanka ah Ruushka. Ruusalka ku hayaa xiisadda iyo duulaanka Ruushku uu ku qaaday Ukraine iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay galgii dambe ee Isniintii inay weydiisay Moscow in sharaxaad ay ka bixiso daandaansiga ay ka waddo xadka ay la wadaagto Ukraine iyadoo ay jirto hob urursi iyo dhoolatus military oo Ruushku uu waday toddobaadyadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in warbixin kooban uu Mareykanku kaga walaacsan yahay daandaansi kasta oo Moscow ay ku cabsigelinayso Ukraine haddii ay dhacdo. Mar sii horeysay, Ruushku wuxuu sheegay in xidhiidh heer sare uu la leeyahay Mareykanka oo ku saabsan xiisadda ka taagan Ukraine, wuxuuna meesha ka saaray cabsi laga qabo tallaabo military oo Ruushka, iyadoo xitaa uu wacad ku maray inuu ka jawaabayo cunuqabateyn cusub ee Ukraine Ruushku. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa telefoonkii ugu horeeyey waxa uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine Zelensky jimcihii si uu u taageero hagar la'aanta Mareykanku ay ku taageerayso Ukraine kadib markii waddamada reer galbeedka iyo NATO ay ka dhawaajiyeen dhadhaqaaqa ciidamada Ruushka ee ku dhow Ukraine. Waxaa jiray dhowaanahan xiisad colaadeed ee gobolka bari ee Donbas ee Ukraine, halkaa oo ciidamada Kiev ay kula dagaalamayeen xogaga goosadka ah oo ay taageerto Ruushka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa laga soo xigtay wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Interfax. Wuxuu sheegay in Moscow ay diiday walaaca aan sal iyo raad lahayn oo ay Washington muujisay xaaladda Ukraine. Wuxuu ku eedeeyey Ukraine in ay ku guuldareysatay inay fuliso heshiisyadii ku saabsanaa gobolka. Haddii asxaabteena Mareykanka ay ka walaacayaan arrintan, runtii waxay gacan ka geysan karaan xalinta xiisadda, ayuu sheegay. Ukraine iyo waddamada reer galbeedka oo ay weheliso NATO waxay ku eedeeyeen Ruushka in ay dartay ciidamo iyo hub badan si ay u taageeraan wakiilada Donbas oo qabsaday halka qaybo ka mid ah bariga Ukraine sanadkii 2014. Ruushku wuxuu sheegay inuu siiyey kaliya taageero siyaasadeed iyo mid bini'aadamnimo goon uu goosadka. Ukraine waxay dhammaadkii isbuucan ay bartilmaameedsatay dhowr shirkadood oo Ruushka ah cunaqabateyn lagu soo rogay, taas oo qayb ka ah waxay ku sheegtay xakamaynta tahriibta. Isniintii Kremlin Ruushku wuxuu sheegay in ay ka jawaabi doonto cunaqabateynta iyo in dhadhaqaaqyada aysan wax khatara ku ahayn Kiev. Wada hawlgalayaasha reer galbeedka ee taageera Ukraine ayaa ka jawaabay hanjabaadda iyagoo ku dhawaaqay taageeradooda madax bannaanida Ukraine, waxayna ugu baaqeen Ruushka inuu joojiyo ficilada gardarada ah iyadoo ay xiisadu kacsanayd isbuucan oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sameeyey baaqii ugu horeeyey oo ku aadan Ukraine, isagoo caddeeyey taageeradiisa dhabta ah ee u hayo Mareykanku madax bannaanida Ukraine. Markii ay soo baxeen faahfaahinta dhadhaaqyada ciidanka ee Ruushka, taliska Mareykanka ee Yurub wuxuu sare u qaaday feejignaantiisa ilaa heerka ugu sareeya. Qaar ka mid ah kormeerayaasha militariga ayaa rumaysan in Kremlin laga yaabo inuu ku hawlan yahay istaraatiijiyad uu ku cabsi gelinayo Ukraine iyo inay tahay tijaabo mid u ah maamulka cusub ee Biden. Si kasta ha noqotee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu wajahayaa doorashooyinka baarlamaanka ee bisha Sebtembar iyadoo ay jirto qiimeynta hoos u dhac taageerada xisbigiisa siyaasadeed ee United Russia oo burburay. Halganka military ee Ruushku ay ka waddo bariga Ukraine wuxuu noqon karaa carqalad ku habboon, wuxuuna u adeegi karaa dib u soo noolaynta caanimada shaqsi ahaaneed ee Putin. Warbixinta Ruushku ay maamusho ee Kremlin ayaa dhowaanahan sare u qaaday weerarada propagandada ah oo ay ku hayso Ukraine, waxayna bilaabeen inay ku eedeeyaan maamulka Ukraine inay maleegayaan weeraro. Rajada laga qabo heshiis nabadeed oo ay gaadheen Ukraine iyo Ruushka ayaa burburay tan iyo markii la doortay madaxweynaha Ukraine 2019. Waxaa jiray xoogaa rajo ah oo bilow ah oo laga qabay Moscow inay caddayn doonto inay diyaar u tahay inay ka danaansusho arrimaha muhiimka ah
si loo helo nabad taa beddelkeeda. Madaxweynaha Ukraine Zelensky wuxuu diiday in uu ka leexleexdo madaxbanaanida Ukraine ee bariga, wuxuuna iska caabiyey isku dayada Ruushka. Dhaqdhaqaaqa Ruushka ayaa horseeday koror rabshado bariga Ukraine tan iyo bilowga 2022. Bishii Maarso 26-keedii 4 askari oo Ukraine ah ayaa lagu dilay duqeyn Ruushka, taas oo ka dhigaysa dhimashada askarta Ukraine ee sanadkan 19 Ukrainian. Tan iyo markii dagaal uu qarxay bariga Ukraine sanadkii 2014, Kremlin wuxuu isku dayay in la geeyo ciidamo badan oo ay weheliyaan xoogaga isku dhafka oo ka kooban caloshood u shaqaystayaal, mutadawiciin iyo iskaashi maxalli ah, waxayna calaamad u noqon kartaa barxad cusub oo isku dhac milatari ah. La taliyaasha sare ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo ku jira xoogayaha arrimaha dibadda iyo xoogayaha difaaca iyo guddoomiyaha la taliyaasha wadajirka ee shaqaalaha, ayaa dhammaantood si dhow ula tashaday dhigooda Ukraine, waxaana Mareykanku u ballan qaaday madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine. Balse Ukraine ayaa si istaba jooga u dhisatay ciidan xoog leh. Ruushka ayaa isku dayay inuu qabsado inta badan bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay qabsadeen 700% Ukraine. Dhismaha militariga Ruushka ee xadka ku dhow Ukraine waa qayb ka mid ah isballaarinta ciidamada Ruushka ee xuduudda galbeed. Tani khatar keliya kuma aha Ukraine, laakiin sidoo kale xubnaha NATO ayaa u arka in khatar ay ku tahay. Ruushku wuxuu casriyeynayaa kaabayaashiisa militariga, wuxuuna ballaarinayaa qaab dhismeedkiisa ciidanka. Dowladuska militari ee Ruushku waxay fursad siinaysaa ay iskaashi kula yeeshaan Belarus, halkaas oo Ruushku uu ku abuuray joogitaan rasmi ah, iyada oo Moscow ay sidoo kale shaacisay inay dhisayaan xarumo tababaro oo wada jir ah galbeedka Belarus. Mareykanka iyo xulafada NATO waxa ay u baahan yihiin hadda in ay dib u eegid ku sameeyaan xadka Ukraine si looga hortago awoodda ballaadhan ee Ruushka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Balse falanqeeyaashu sida sheegeen, Ruushku uma badna inay bilowdo duulaan buuxa oo ka dhana Ukraine, sababtoo ah waxay horseedi doontaa dagaal dheer iyo inuu burburo xidhiirka Ruushka iyo reer galbeedka. Laakiin Vladimir Putin ayaa u badan tahay in hadafkiisu uu yahay dib soo celinta awooddiisii markii daandaasi faragelin uu ku qaaday Georgia gobolka Goosadka. Tana waxay Ruushka siisay marmarsiiyo in ay faragelin militari ku samayso difaaca muwaadiniinteeda. Sida laga soo xigtay, dalka Ukraine ayaa ku andacoonaysa in qiyaastii 4,000 oo askari oo Ruushiyaana la geeyey xadka. Sida laga soo xigtay warbixinada Ruushka iyo Ukraine ayaa geeyey xadka ugu yaraantii 25,000 oo askari, kuwaas oo laga cabsi qabo in isku dhac ay dhex maraan. Sidoo kale, dalka Ukraine ayaa heshiisyo aad muhiim u ah iyo istaraatiijiyad waxa uu la leeyahay dalka Turkiga, waa inta badan kuloolamayaan Ruushka